السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالات كره حكومة ما دام وقتها. ريركي غبلانكا أهايوو غبادھ کو دھلاتے. أنكوا ويا بنين. أولي يا بنين اللي راح تدار على سو. أولين دار على سو وحوها يقرصو. أولينك دار على سو أركو قرصو أهايلين. أنكوا دار على سو لي يا بن. أو سلي ور فيسبوك وما يسكر دفتان. او حاسوب بحينين لي يراهدو دبع عصر عليكم مص هلق مسودو او صحانه سودو ولا وحاسوب قال نين لي يراهدو دبع عصر قد سو قال مركا صح اف قانت وصارنا بسم الله محاوا دبع عصر فيسبوك و دمات هلق غوران الفيسبوك لين غرو الا دبع عصر غور هنا مركا ايده ما سوولين بو يا بنين او حاقته بو سودا دعنين لا دهو نين لا دهو محل جي هلك عرب طلق فيسبوك اسك سو دعنا سوودنا يرين مركز أفقع عن الشجرة بسم الله داير على سؤال يا بنين ضب عصر يا بنين هذا أنا متكنا أنا هو كيل يا بن هو أسلم حاشا كان أنت واحد كجرا أسلم أو يا بن بق أو حكوا صار هذا أنا نير هذا دقبلو دقبلو قابش كا دقبلو وأبا كان بعدين أو كواي بعدين أنا كبعدين بعدين وقت بعدين والله بعدين كنت سني شيء كواي وأبا كان بسم الله أنا مركز وان وان قوست وحان صدق فيسبوك بس إسكتاف أنا صدق يا بن بس الفيسبوك حقيقة أدن أو حاسو قرا أو حاس لن كدرن أو حاسو قش ما ملت هم ما مليون أباي أباي مركز هذا حقوده ما مليون حقوده فرنك كده حقوده فيسبوك خير بهال بريك لا دين عمله كده حقوده بريك مركز هذا وحي سيدا يسوع الله وحي أورك جري وحي كسب بحدا بلاح بنام كسيدا يس مركز ما مليون فيسبوك بريك كده حقوده يا هذا ساعه عمل وا انا ما مليون تلابن اول ور ساعه عمل انت فيسبوك ادان سيده ما مريسه هوش ميشن ما مريسه او حرفاس وصبحي مره دبع عصر دبع عصر رفاس وصبحي ادر مره رفاس وصبحي دبع عصر اسنا وحال لو وخي اوركي سو جير ومتك متك ان كديكره دوه صال ما هو متك متك بابا مركز فيسبوك يوتيوب كي عرى الى دم سيده او سير متك انا ولا يابن كي أو حاسوب حي نين ليراه دبلو ميك أب نين يقبل سكجران نين يقبل سكجران أو ليراه دبلو ميك أب حاسوب حي مرك بسم الله مركز فيسبوك قال لي سينا كده هاي نين ما تمسكوا شاكستا مسكوا شنك ما قلي مسكوا شنك ما قلي نركي آخرتا مكان سو حلو يدي أديك مستقبل كي جعلنا لنا جرس نين يناك جعلنا لنا جرس مركز فيسبوك زوجي أنا كسو ما وحن جعل وحن جرسنا كوا إلى عرف يقدره أنا وكلا يا بن وحاقتك صوقة هذان اللي يراه بسك بسك أصلا وحويان أصلا وقصوا عق مقدي وقصوا عق مقدي بلو بان بلو هذا بلو ميك أب أنا وبسك لا يا بن وبلو ميك أب قصوا عق مقدي أو يا بن أصل الساعة عمل وياه شاكان تجيزان وحاصر والعلي نين لا فيه وراها وفيسبوك أدل ويقان أولي راه دو ولا يراد مغيسو حالدها قاقان ان لدهو قاقانا اسنا و هو كسو كعي ميد الهي شيكرو مكان سوسنا فيسبوك كو دخ فديست و كو دخ بريقده سيده ما عرفت ادي جيلا مره لا قلاو كوان جيلا ولا ما تبتين جيلا مره لا قلاو حبايبي ماشي و حالو داديا سريد يا ديك مره زاحش ولا سو في جينا ولا سو في جهاش لعيريو ماشي مره سريد اي غيرتو افرت لو اقرا عرا هش مره ساي وخي شفكه و كدغنيسا كدي ولا قلا موقتا جيلا ساسل و قلا markaas xarfaan kan la dhaw maxaa la dhahay ninka la yiraahdo qaqaan asagu u soo socday facebook markuu soo galay 4 tuur oo kala baxeen markaas waxa la dhulka dhigtay facebook raad dispatch markaas waxa ka dhacday ya islaam wariyaha naga qabta anagu inta ku wareersan anagu inta ku wareersan oo isla si amal way abay abay aw ha facebook soo gashay maama la yiraahdo idana maama furinto miyam safurin furinto ma la safurinka ayadana soo dhaxgashay facebook markaas ay idana waxay ku dhax ridaan ku dhabam amalkii oo ki jaban jaban ay ku rideen mareekan ku jaban ku rido kale ee idana iska raacsi dad facebook zam markaas ay ay hawada laga waayay mtaqana markaas waxa hawada laga waayay daahir ala soo hawada laga waayay markaas duqbir hawada laga waayay waxa kor hawada laga waayay nin asna la yiraahdo nin asna liira duca hawada laga waayay arabka hawada laga waayay yarko kala asna liira qaqaan
qaabisha maxaa la haysaa koox qabiilada ka sheekeeyo koox qaaqof tufla dhaho wixii dhan ah iyagana hawada laga wada waayey waa gartaa mala markaasaa hadda facebook wuxuu noqday qol oo ma aragtay weli qol ay intay isugu tageen 10 nin oo rag oo iskaabula oo shudhoor berina biyaha korontada ay ka goonaydo aan la qabiisan camal sida camal facebook uu soo shiiray waxaa isugu imaatay maama milyuun waxaa dab casar inin la yiraahdo saqajaanka maxaa la ishee waxaa qaaqaan midoo kale in la yiraahdo maama furinto markaasaa waxaan ku dhahay facebook dhan waxaan ku dhahay uu soo shiiray uu soo shiiray facebook hadda gaalka facebook soo dhejiyey lifeka midki lifeka keena waxaa ka codsanayna aqli ma aha sidaan facebook waxaan ku dhahay waa nacsiyeen adeera waan ku barayaa dadka magacooda fiiri qofka hadduu magac soomaali wato oo magaca uu wato magac soomaali haddaa ku aragtid lifeka kaga salgara xitaa aniga higa bilaab maxaa yeele waa facebook waawaashe waa ku dhex wareerna facebook isugu dhi dhiib markaasaa culimmada qad ka baxda culimmada aawa sheekayaashii la dhegeysan jiray sida sheekh mutaqana sheekh maxamed idriis iyo erkoo kale isan maxamed abuubakar dhihi jiriyo wadaaday ba wanaagsan aan dhegeysan jirin dhan qaadka ka baxo waxaa arkaysaa naag oo wax daranka sheekaynayso oo ay daawanaysaa arkaysaa 2000 qof markaasa waxaa arkaysaa sheekh ay 3 qof online utahay si haddana ay 3 qof online igu tahay camal marka facebook waxa weyaan ciyaarta waxay kasoo bilaabatay waxaa soo bilaabay in la yidhaahdo daahir calasow ciyaar soo bilaabay daahir calasow si wadooda uu dadii wuxuu ku simay in la yiraahdo carab meesha kala qaaday xukuumadda carabku meesha kala qaaday kala booday waxaa soo galay in la yiraahdo daahir calasow xoog buu kusoo galay daahir calasow maaha in la yiraahdo dab casar oo wuxuu kusoo galay xoog dab casar korku xoog kusoo galay dhalinyaro gabdho yaro tababare gabdhihii casharuu siiyey 3-4 casharadii way ku adkaatay way wadi waayeen arrimo mtaqaana xag farsamo iyo xag dhaqaaleba kadib waxaa qadka soo gale nin yiraahdo qaaqaan waxaa soo gashay maama milyuun furinle maama furunto sheekada waxaa weyaan way halaawday sheekada hadda facebook wuxuu marayaa ilaahw ibixi badbaadi maraya sheekada marka hadda waxaa weyaan hadda shalay waxaan daawanayay dagaalkii saddexaad maxaa la jiray adduunkan shalay daawanayo waxaa miiska saarnaa shalay maama milyuun furunto dab casar booska intaasa dabka saarnaa laakiin ani waxaan kula talinaa ninka booska yiraahdo waa wiil yar dhalinyare isaga inuu islaamaha iskaga dhexbaa ku ficnaad maadaama dhalinyaro yahay nin shabaab yahay oo shaaba inuu iskaga dhexbaxo maamadan iyo waxaan iscayna islifaayo maxaa yeele dhalinyaradu kuma fiican waxaas inay dhexgalgalaan isaga siyaasadda iyo fanaaniinta oo baalasha laga rifaayo iyo waxyaalahaasu iskaga fiicnaan u iskaga dhexgalo laakiin arrintan hadduu dhexgalo waxaan ku dhahay dadkan dad xishoonaya maaha maama milyuun iyo ninka la yiraahdo dab casar iyo ninka la yiraahdo saanta la yiraahdo furunta iyo nin la yiraahdo qaaqaan iyo weliba ninki iyo naagta isku dhex jiraan brumeg abladho waxa dhan wax xishoonaya maaha ayaga wixii afkooda soo maray dhahayaan calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka yarkan yar ee dhalinyarada da-deyna ay yiraahdaan booska waxay la fiican meesha in mutaqaanaa inuu waxaa ugu soo biiray nin yiraahdo blue mag nin ma hoode nin naag isku jiraan wey nin naag laakiin nin baan sheegaya gabadhan iyo wiilkan isku dhex jiraan ee blue mag up wataan waxaa weeyaan ninkan waa la wareystay run buu sheegay wuxuu yidhi nimaho dhegeystu yidhi aniga hormoonka igu jiro 70% wuxuu yidhi waa dumar dhakhaatiirta ii sheegtay dadkina waxay ugu dhaheen buyiri gaalada naag iska dhig marka arrinta markay halkaa gaaraysa waxaa wanaagsan in culummada loo daayo in culummada ninkii wax laga weydiiyo la yirahdo war ninka hadday 70% jirkiisa uu dumarka u yahay hormoonkiisa oo calaamadihii dumarka ay inta badan 100% mataqaana 70% ay ka muuqdaan maxaa lagu samayn karaa ninkii lama bedeli karaa oo haween looma bedeli karaa mise raganimadiisii sidan ayaa la iskaga dayni karaa maxaa lagu xugmin karaa in culummada ay waxa ayad kasoo saarto baaq laakiin in la yidhaahdo ninkan khaniis baa tahay horta khaniis mataqaana macnaa khaniis waxaa weye ninka ragga ee ilaahay ragnimada u dhameeyey ee ragnimadiisu ay kaamil tahay ee hormoonkiisa 100% rag yahay ee ninka ragga u galmooda oo u tago nin ragga ama isaga loo galmoodo kaas waa khaniis waxaa kaloo khaniis la dhahaa oo xukunka khaniiska soo galaya nin ragga oo sida dumarka u labista dharka
dharkii dumarka xirto calaamadihii dumarka isu yeelo asagoon ilaahay u yeelin kaasna wuxuu soo gelayaa xukunka mataqaanaya qaniiskuu soo gelayaa oo dumar qaniisku ma dhihi karaa xukunka dumarku soo gelayaa waxaa kale xukunka dumarka soo gelayaa ninka codka dumarka isu yeelo dumar dumarka iska dhigo dumarka dhexgalo oo ragba aan la saaxiibin kaasna waxaa lagu xisaabaa asan dumarka lagu xisaabaya laakiin yarkan suu sheegay yarkan waxaa weeyaan wuxuu sheegay in 70% jirkiisa uu dumar yahay oo hormoonka dumarku ku jiro haddaad eegtidna diintu wuxuu yidhi diintu way ma banaanayso in abuurka la bedelo walaal boqor kale ascaanood haa laakiin ninkan haddiiba mar uu dumar ahaan laakiin hormoonka dumarka ku badan yahay yaa dumarka ku badiyo ilaahay soo kama dhigin marka culimmada la rabo inay doorkaas ka ciyaarto oo wax ka soo saarto ay ka sheegtay inkan in dumar lagu xukminayo inuu isbedeli karo dumar iska dhigi karo in ragnimadiisi lala tacaali karo waxyaalahaas noocaas laakiin yarkan wuxuu yidhi walaalayaal aniga dumar ma ihi in ragana inaan guursan jeclaan lahaa inaan ilmo dhalaan jeclaan lahaa inaan rag wuxuu qeyrkayga qabo inaan qabaan jeclaan lahaa laakiin wuxuu yidhi allah sidan iga dhigay abuurtaydii 70% waxaa lagu yidhi hormoonkaada waa dumar markaad fiirsan ninkii gacmihiisi jirkiisi wax walba xataa mataqaanaa xubnihii dumarka ka muuqdo marka nin markuu sidaa yahay inaad caysaan oo dadan waa khaniis waa khomuluud anigu waxaanu arkaa bal maantaran may adunkii halkeena soo garay daaraayan ka hormo marka ninka markuu halkaas yahay in la caayo anu kuley kuma talinaayo waayo ninkan ilaahay baa abuuray ilaahay subxaana watacaala asaga waxaana qalqo waxaana dilo waxaana nooleeyo irsaaqada asagaa bixiyo ragga asagaa abuuro ma fahanta maxaa la dhihi jiray rag iyo dumar baa asagaa abuuray kuu doono ilmo siiya kuu doono ka qaada kuu doono caqli siiya kuu doono dhaadhaan ka dhiga kuu doono hanti siiya kuu doono faqiir ka dhiga kuu doono mataqanaay uu ka dhiga cilmi u siiya kuu doono caamo ka dhiga abuurta ilaahay subxaana watacaala iska leh laakiin adiga inaad ku caayiso qofka aad tirada qaniis baa tahay qaniis baa tahay ninkii wuxuu ku dhahay qaniis maana ahaa iishaa ku dhahay meesha liigu fuulaya ama ciddaan fuulaya adig maan ku fuulo ku dhahay ninkii ceeb wey jawaab maxaa ugu jaabi jawaab ma haysid ninkii wuxuu ku dhahay qaniis baa tiraha qaniis baan hayso maaha ii sheeg adig maa ifuula mise adan ku fuuli walaalo haddaan qaniis hay kaal igu soo caddee kitaab imar buu ku dhahay wajuganasa marka maxaa samaynaysaa mar maxaa ku dhihi kartaa maya laakiin taa hadli iyo dharkaa xidan tahay qaniis qaniis u eg laa sheekh laa waxaas ma aha ninkan wuu kuu sheegay wuxuu ku yidhi walaalow aniga 70% jirkayga hormoonkayga waa dumar ana iskama dhigin mana jecli inaan guursadaan jeclaan lahaa inaan ilmo dhalaan jeclaan lahaa sida idinka aad u egtiin inaan u ekaadaan jeclaan lahaa laakiin ilaahay baa sidanaga dhiga walaalow maxaa sameeyaa ku yidhi ninkii waxaa samaysa ilaahay u baraysaa ilaahay subxaana watacaala adiga cirkii dhulka qalqay ee noolaha abuuray ee baddan biyaha aragtay gacanta ku hayo dhulkaneyto buuraha aragtay ka taagay geedahan abuuray cunnada sameeyey oraxda sameeyey bisha sameeyey ilaahay awooddaada yarka masaakiinka ooga qaad dhibaatadan waxa uu niyaddiis jecelyahayna ka dhig ilaahay wanaaji baad inaad ugu duceysa la rabaa laakiin inaad tihahdo qaniis baa tahay dumaraa isu ekayse ee kaan baa tahay waxoogaa dhibaato wey qofkiina waxaa weyaan iska dhaaf waxa ugu tartida adigoo ku dambaabaysa asagana waxa weyaan beertaas digilan qofku wuxuu leeyay marba haday dadka sanka aaminsan yihiin dee waxaa doona sameyn hadda ninkii shalay aadleed qaniis waaye iyo waa la fulaa oo isaga markaas aan qaniisan aan la fulin beri haddii isagoo banaanka lagu fulay aad aragta maad la yaabi lama yaabaysid waayo kolora adaa ugu sheegtay asagana waxa weyaan ka xishooni maayo oo kolora ugu sheegtay marka ani yarkaas mistaaxada keliya aan siin lahaa waxay tahay walaalo haddii ilaahay kugu ogyahay oo arrintan ay tahay arrin sax ah oo hormoonkaada 70% uu dumar yahay culimmada u tag weydii waxaad tiradaa sidanaan ahay dhibaatadan ay haystaa jirkayga saacadba saacadda ka dambeysa waa isbedelayaa anigana rabitaankayga maaha waa abuur alle maxaan sameeyaa deen waxay kuu sheegayaan wixii mataqaan markaas ayaga ilaahay uu ka fahansiyey uu ka garansiyey kuu sheegayaan labo hadday jirta dhakhaatiir kugu celin karto normal oo hormoonka ragga dumarka ka yareyn karto inaad samaysid saddex inaad samaysid jimicsi ama jim inaad qaadid sifa jirkan uu kaaga yaraado xibnahan sida naasaha oo kale dumarkan oo kale aad leedahay bal inay kaa yaraadaan oo kale
idana in mataqaana idana aad jimicsi inaad samaysid waa tala yaa saddex in adiga aad xidatid dharka ragga oo aad si ragga caadi u labaysatid ceeb maaha ninka hadduu buuran yahay ceeb maaha ninka hadduu naase uweyn le afarmadka ayuu istaagay marka yarkaa walaalkeen waxaan kula talinaa aniga marka bal asaga horta inuu iska daayo qofka waxaa weeyaan laba shay mid waa uu iska bedeli karaa midna wuu la dagaali karaa midna se iskama bedeli karo wuxuu iska bedeli karaa dhaqanka muuqaalka sida dharka oo kale uu iska bedeli karaa laakiin jirkiisa ama dabeecaddiisa ma bedeli karo maadaama uu hormoon dumarku badan yahay dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa hoose ma bedeli karo balse kor ahaan dharka waa u bedeli karaa waxaa kaloo uu yarayni karaa waxaan la yidhaahdo jirkan oo kale appearanceka oo kale inuu mar walba soo muuqdo inuu ka hadhadlo inuu mataqaanay shaqooyinka dumarka oo kale ayagana wuu yarayni karaa waxa weyaan ilaahay irsaaqada keliya umuusan gelin makeup keliya meelo badan baa laga shaqeeya inkastoo asaga laftiisa laisku haysto ba laiskugu haysto in dumarka la bedelo korkooda in timaha in xiribo laisu saaro in timo bloka laisu geliyo in qofka mataqaana midabkiisa midab aan ahayn loo yeelo waxaasoo dhan inkastoo xaaraam tahay waxaan dhihi lahaa walaalkayow ilaahay hadduu ku bedelo ha ku caasin dheeri oo ka badbaysa ha isku dareen adigana dadkiinan yarka shit wallahi qadkan waxaanugu ciyaaraya marka dadka soomaaliyeedna waxaan u diraya baaqa war walaalayaalow ninkana ku dambaabina asagana ha dambaajinina adduunkiisi iyo aqradiisa ha seejinina idinkana adduunkiin iyo aqradiina ha ku seegina asaga waa qodob qodobka kale oo aan u dirayo dadka walaalada soomaaliyeed waxay yihiin ama wuxuu yahay dhowr qof aan kula diraya qodob qodob koo waxaan u diraa ninka la yihahdo dab casaroo walaalow waan ku aragnay nin waxaa tahay cilmi leh diinta wax badan ka yaqaano qur-aanka xifdisan axaadiista yaqaano shareecada islaamka qeybaheeda kala duduwan wax badan ka yaqaanaa tahay marka mas-uuliyad baa ku saaran naftaada mas-uuliyad baa kaa saaran reerkaada mas-uuliyad baa kaa saaran islaamkana mas-uuliyad baa kaa saaran ha ku takrifalin cilmiga ilaahay ku siiya wada qaldanna ha ku isticmaalin waa qodob qodobka lada aan ugu daraya waxay tahay qofka maalinta khiyaamaha waxa weyaan waxaa la weydiinaya waxaa ka mid ah cilmigaadi maxaad ku qabatay cumrigaadi maxaad ku qabatay hantidaadi maxaad ku qabatay ama intaad ka heshay su-aalahaasaa ka mid ah hadduu ilaahay cilmi ku siiya oo cilmigaada aadan ka faa'idaysan dadkana uga faa'idaysan waxa weyaan dhibaatadeeday leedahay waana lagugula xisaabtami
rasuulkana kaleey salaam wuxuu yiri qofka hadal ka badan sharaftiisu wax u dhima hadal ka faraha badan ma wanaagsano marka in aad saacad aad masaajid live ka soo noqoto saacadna aad ka sheekeyso maxaa la jiray waxyaalo oo ilaahay feeri allah subhanahu wa ta'ala waxa weeyaan waxan wax walba meel buu u yeelay wuxuu u yeelay makaan buu u yeelay arrintan ku saabsan qoyska ama nin iyo naag inay dhexmarto calaykum asalaam wa barakaatu gogosha ilaahay wuxuu u yeelay meel qarsoon oo ninkii naagta isqaba un loogu talagalay inay ka sheekaystaan inay mucaamalaadka u dhexmaro oo guryahaas haddaysan sida xoo haddii waxa aad sheegaysaan adiga iyo dadka kula midkaba ay bataas iska tahay ilaahay guryaba nama siiyeen sida xoolaha dadka banaanka isku fuuli lahaayeen waxaana waxay quruxsan yihiin markii maaragtay laba qof ay sir u yihiin laakiin wixii haddaad banaanka liso maanta o dhan aada u naag dabadeed iyo afkeeda ka sheekaysid waxa weyaan wax cidda intaad leegna ka maqaahis kumana soo kordhinaysid adigu sharaftaada way ku dhimanaysaa diintina waxa weyaan wax u wanaagsan maa muslimnimada dadkiina waad fidnaynaysaa marka waxaan ku leenahay ilaahay ka baqo waxaan aad sheegaysid walaalow haddii uu ku hayo wax la yidhaahdo sex frustration oo arrimahaasayd ay kuu furiyihiin guurso haddaad guursan karina soom soom baa kuu waajiba ama ay taqan ayaa kaa filana haddaad samayni karin la aamus laakiin inaad saacadda masaajid life ka soo noqoto saacadna aada ka sheekaysid sagsi waxa weeyaan wax runtii aad iyo aad looga naxo weeyaan waa masiibo weeyaan waxay ka mid tahay masiibooyinka na helay ka mid tahay kaas ninkaas intaasan ku dhaafay maamo milyon idan waxa leeya maamo weyn baa tahay ilaahay ka bak gublaad dhashay ama wiilal baa dhashay ama waa dhali doontaa videoga maanta aad duubto konton sano kadib ayaa la dhegeysan doonaa ama la daawan doonaa ilmaha dhashay ayaa daawan doona kuwaad ciyeed u tahay ayaa daawan doono hadhowna waxaad arki doontaa wiilkaada in lagu caayo la yidhaahdo ama wiilkaa wiilkiis lagu caayo ayay daad xumeeda facebook maxaa la jira kacayta ma jirta ama waxaad ka sheegi jirtay aakharana waa lagu weydiinay adduunkan waxa weyaan idana waa annaga kugu weydinayno oo waxa weyaan anaga kula xisaatay waxaan kuleenay waxaan waa sax waxaali walaalka hadduu gardareen u hili hadduu garqaban u hili waa annaga adduunka ku qabsanayno kule waxaan sax maaha iyo waxaan sax weeyaan aakharana xisaabta alla waxa weyaan adinka idin dhexaysa hadduu ilaahay adduunkaaga cafiyo oo aad ka toobadgeyntidna waxa weyan allah subxana wa tacala waa kafuur raxiim laha tawabur raxiim taas waa taas yaa kala soo haray waxaa kaloo soo haray hal qof baa soo haray waxa kale ad aniga waxba misid u dirimaayo qofka soo haray waxa wan yarkan walaalka in liyahdo booska runta booska aniga waan barnaamijyiis waan daawdaa waan dhegeystaa qaarkooda waxyaalo muhiim barnaamijkii ani yarkaa waan dhegeystay ee muhiimka ah markaas waxaa kamid a hadda kale barnaamij uu kaga hadlaya b b c-da iyo waxqabad xumadeeda iyo af soomaaligooda iyo waxyaalahaas barnaamijkaasaan ku taageeray waxaan toos u daawadana barnaamijkaasa jirtaa daraadiidana waxaan arkay isagoo ka hadlayo oo maamadoon marka waxaan ku leeyay inay dhalinyaraa tahay maasha allah iskaga dhex baa waxaan dadkan dhex gelin ha ka dhex hadlin maamuliyoni dab casri waxaa dad ka dhex hadashid sharaftaadana way ku dhimanaysaa dhalinyaronimadaadana way ku dhimanaysaa annagana haddaan nahay dhalinyaro nooma wanaagsan waayo dhow dagaalka anagaadna soo gelinaysaa ka dhex baxaan ku leeya adigana aniga waxyaalahaada kale iska wado intaasaan kusoo koobaya barnaamijka waad mahadsantiin dhammaan intay daawad doontaba barnaamijkan cid khaasa oo aan ku duraya ama aan ku dulminaya malahan waa barnaamij caama oo aan oga hadlayo dhammaan waxa mataqaana facebook-ga ka jiro waxaadna ogaataan facebook-ga dadku si wanaagsan bay u isticmaalaan howlahooda ay ku qabsadaan annagu si soomaalidaan unahay facebook-ga upside down baan u isticmaalnaa waan idin salaamayaa dembigeena dembiga waalidkiina allah dhaafo inta xanuunsan ilaahay caafiyo inta mataqaanay dhimatan allah u naxariisto inta ilaahay uu mataqaanay fakhriga ku imtixaamanay ilaahay fakhri